kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba nagala saanqaadaysaan ku soo dhawaada Liban Show toddobaadkan sida aad u jeedaan waxaanu fursad qaali aan u helnay hoboladii Waaberi oo caawa isku helay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa dhankayga midigta fadhida Hibo Hudon Hibo Nura waxaa ku xigta Khadiija Cabdullaahi Dales waxaa ku sii xigta Cadar Ahmed Kaahin waad garanaysaan waa dadkii loogu jeclaa waa hoboladii Waaberi oo aanu runtii maanta aanu ku soo wada dhaweynayno dhammaanteen iyo anigaba maamada Dales oo runtii marti ku ah magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee hoteelkay degan tahayna aanu ku soo booqanay dhammaan runtii waxaan filayaa inaad ka wada heli doontaan waayo badan sheekooyin fara badan ayaanu la wadaagi doonaa marka hore ku soo dhawaada Liban Show dhammaantiinba waxaanu nahay qaran rogmaday raadkii ka haray Cadar Ahmed Kaahi waxay tiri waxaanu nahay qaran rogmaday raadkii ka haray Allaah ilaa waa run waxay yihiin qaran rogmaday raadkii ka haray waa kuwaade waa hoboladeenii waa beri samaadkii aad loo xasuustaa weliba meel walba ay istaagaan aad baa loo jecel yahay haddaba runtii aad baan idinkuu mahadcelinayaa sharafna way ii tahay anigu inaan idinla joogo aan wareysi idinka qaadayo maanta dahab weyn bay ii tahay waxaan jeclaa inaan idin weydiiyo maxaad ka xasuusatiin Waaberi Waaberi waxaan ka xasuusanaa dad isjecel dad qiimo badan dadan weligood isloobaynin adduunyada dadkii Soomaaliya joogay uu wada shaqayn jiray wasaaraday ahaayeen wakaaladay ahaayeen wixiis haystaa wuu yar yahay annagu sidii baan isku haysanaa sidii baan isku jecelnahay sidiibuu dadkayguna noo jecel yahay waxaanu nahay hoboladii Waaberi waxaanu nahay hoboladii qaranka waa soo halgannay Soomaaliyay waa idiin soo halgannay sharaf ayaan idiin haynaa idinkana sharaf baad noo haysaan aad iyo aad ayaan idinku faraxsanaa hoboladda Waaberi maanta waxaan nasiib u yeeshay intaan imid America oon imid Annapolis makare intaan imid inaan maanta helay Hibo Maxamed Hadoon Cadar Ahmed Kaahin inaan helay oy garbahayga fadhiyaan inaan ooyo iyo inaan duulo ma aqaan saan yeeli doono farxaddayda lama soo koobi karo aad iyo aad inta kale ee Waaberiya ee ku firirsan North Americana waan salaamayaa siiba Maraykanka aad baan u salaamayaa waan mahadsannahay alxamdulilaahi rabbil caalamiin Liban Show adna allaha ku daayo adna allaha ku daayo waxaad tahay ururiye waxaad tahay wiil yar waxaad tahay wiil maskax leh waxaad tahay dadka ummadda aruuriya aad iyo aad baad u mahadsan tahay iga qabo Cadar Ahmed Kaahin waxa la yidhi gacal kala maqnaa iyo geelba way soo ololaa ilaa waa gadeenne waa sida hoblada Waaberi amase fanaaniinta Soomaaliyeed dhammaanba fanaaniintu Waaberi kaliya tamaanaan ahayn waxaanu ahayn kooxo aad u fara badan kulli waanu is wada jecelnahay laakiin intayadanu isku goob aanu had iyo jeer ka wada shaqayn jirray waxaan leeyahay waqtigu wuu san sumayaa midna waa la sugayaa soo jira ma noolee qarni waliba wuu socon safna wuu ka daba dhalan hadba kooda sare kaca waxaa sahayda uga taga kii horuu sagootiyey dadka seexda mooye sinjigii awow iyo sumadaase noolaan waxa adag silsiladda Soomaaliyay waa sidaa didiku jeceshiin sadbursiimo maahe garashada saboolkii waxay sahansanaysaa waa seyme iyo hoog sannadahanba dhibaatada isku hayseen haddaydaan ka saahidin waad baaba'aysaan Soomaaliyay hoboladii Waaberi qayb ka mida oo saddex oo maanta iseshay baanu nahay waanu idin jecelnahay hoboladii Waaberi waxay ahaayeen qaran ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaanu ka nimi meel kasta oo Soomaali degto meel kasta oo Soomaali habeen u hoyatay ayaanu ka kala nimi meel kasta oo Soomaali degan tahay iyo gobol kasta iyo degmo kastana goobahoodaan ugu tagi jiray wayna casuumi jireen way
يعني هي سوين قابل ترين وين سودا وين ترين قري كسر سوماليد وانو تغني that's why أيان أنا قلنا إيش أقول لك سومالي بانك كوبان هاي سومالينا أن أقول لك هاي أن أقسم رجلان هاي تدك كله ونجا حنون يري هاي وايو درس كيس يا أديركي أبتجي بو يقاني أنا ودتك أردم بانو نقاني تدك أردم بانو معان كود يتعايل كود أرقني قيبها كله صحيح بضي بس هو ضيع رنتي أن أدب دم هالسنتين أن طبعا دت بضم بعوة سدا أن أي شيء تيد لسبة أي المين يان أي أدوك فرحسينهين كلن كينا عوان وكلن سنهاي إن فنانين توابري ويب فربض ناين مركو حنش على عوا مجاعة لينكو يرجري سداء وكل بيحجرتين ما أن وحال يهجري ما فنانين توابري مثل كح مجاعة كلا دوان أي أدوك كلا هذين وحنو كلا هين حدقها وابري كوحدة كوباد كوحدة لبات تصدحات تأفراد تشناد لا تلحد أن هبو أن وحنو ما ليبيان أو واحد ليه قيب تهدو كلا بيحي جرتين وحنو كلا بيحي جري مألف أكتر هيسا ميسيقيست لحميست تلا أكتر ها وايسكو مت قيبة بدن بانو أهين عيارتوي فر كلور بانو هاي فرشحن سيد أمين عامر أو كلا آرتيست كمدها يعني هي آد يا آد يا آد بيو قيب بدنايين هذا واحد دات كويدة هذين هبل مفنان با ما هو أبوان بان مقلا ورقود هان با مقعال ليدا فنانين ليدا هذا مركاسي لامها أو كلبح بحان أي أو كلبح بحان أبوانين تحيطا درتشي كلا اللي اللي يهنسان وقانو أبوان واتشنرال أو كلا ما شاء الله تراكو ها هي وحاجرة هل أبور نين دور هاس اللي باجرة هل أبور با ليدا هذا مألف يسقون وحبو ألف كرا لكن هذه اللي جودة هذا أبوان واو لو ما قال كرو وحلقي بقى هنا ثمان بر أنا دنين بأبوانين توا بقول هو دوت بسمية وحو سمية بقول قبي وحو سمية بقول وحياله يعني هي ولو ما وتشنرال ويان هذا واحد مقلا قف على الله بس لما أنا أقول عذره هان يسكت دوي وحلا الله عذره أبوانات باتهاي ورمها أبوان كوساماها وهل أبور بالي ده هدو وحقا سي وضنا مألف بالي ده لكن أبوانكو هيوي كعبسو waagirtay en waxaan jecelahay en gabaygii hibo inoogu soo talagashay intaan u gada galin en waa bari baad ahaydeen aad baa idin jeclaa en heesahaad ka xasuusatin aad ugu jeceleedeen hoblada waa bari wadanigii ba heesi wadaniga heejkii tu kale ahay alla wayn nikiya mina awodle ummad waliba ayeeda inay karato iyada ale inaan la shiida doosiga qoomiyaday dadkeeyo midnimada ilay suwahado igu waajib weeyo anaale inaan naftayda u hibeeyo noloshayda geeri ku iibsho oo aan dartii ilka u hoydo arligayga iyo ciida xaqiiqu le dararaan arligayga iyo ciida xaqiiqu le dararaan achal maratay lama oolin karo waan ognahay kol haduu isiri u dhimo kol haduu isiri u dhimo dulniki siba iskale dulniki siba iskale inaga iskale somaliya somaliya somali bale somali somali allah ana unna haristo tukale mahmud tukale quruh bob isman allah unna haristo allah ilahe wax badan ay dadku wada xasuusteen aan filayo wa hobladan waa bari waayay waayay xasuusin in haatan waxaan jecelahay hibo nur hibo hudoon oo runtii ay ugu soo talagashay gabay in ay ku soo dhaweeyneyso fanaanada weyn in khadiija abdullahi dalays hibo ku soo dhaw khadiija abdullahi hoblada waa bari waa hormoodkoodi waa qofkii calan koor qaaday waxana weeyaan dhalinyaradii dhalisay gobnimada ee horseedka خديجة يدو قابل سنيد قيب تفنك سان شيكة كو مغلي أبيه دو بارلمان كو كتيرا لو ويديو لو قولي قبادة دو مهيسي كرتا ويدي أبيه دو مقلتون بو ويهستاي قبادة دو نو ويهسي كرتا
دلك يدافع عيسى إن لقد كتر سنان عيسى ورت شرفت أسوا بها الله ونحرست لها مركا وحن كسو ترق لتح ورن عيسى خديجة هل كان كيسوق شيء على إن كان نقولنا كده حلي أي دلسي بنتح كسو ترق لي تح داس وحورن عيسى دان دبو قران صدو قرنية دي ندافي استعمار كنا قبصدي اختيار كنا قادي قيب قيب شيء دول كنا تاريخي لغا قريو قابكي لوغات كادي دلين يرا قيريساني تقالكي قدارا يكو قادين مركو قابلوا هاي مركي قابلوا هاي انبي قرن نوس احيان لبا قيبات كاكوبان او قاردو دي بيكو نوغدين او قصدادو عليهو وامد غاية وينو قد دو ديرتو قف موضا دميو سومالو قندو دو قاردا هادون كيو قروما هان لغو ترين قدن كيه اللاعيو قرح دي بدانته قادر نويفتيشيان كو قاسي نيرغو وحد قروح لمدبتاي إركا قابد ديسو حدد تالا قرية لحظة دلغو قياسا دادكا قلغو قرشيو قار بقيس كتشوغا قولو قولو كوفان إي قوحو تيوو لما دي قادر بان نبرينا يا قارة دا كموغو كي لغو قبو بي ولغو قطبن نغو آمين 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 إن خديجو دلاسا نوديبايا أيضونا إن وحيكا حسوستو عذر إيو هيبو وياهاسي لسوا دافي وحن كعتوستا هيبو يا عذر أحمد كاهي عذر وقفك كليه إنو قابرسان وحوال باتسدا أقودك وحالا وحي أبوان شايقا بكودك هيبو وفنان دوي وولا شاي تاريخ وين بيلادا وقف صوماليا لبدا قبلوت بوا صومالي واديدين اني صومالي كلا قيبيان حدقتا اي حرن تاس تاس اي امي سيه تاسانا كل بنينا ميت كلا اون قادينو اما ميت كلا اون راعينو اي ات كلا مراحرتا اون لانا اي تسكالو شو نراعا يلي مينو صومالي بانهاي وات صوماليات وقبل وناكسن وقبل صوماليا وودنيين تاريخ وين وحدي بوك لقرو أفر شنبوك لقرو صومالي تاريخ دي ده مقرطو أفكي كشيكتا هبل باوات عيرو اللي انتو قفكو نولي هاي وإن وح لقرو عدر لقرو لقرو هبا محمد هدون لقرو انت كالي لقرو تاريخ يقار كالو بدان نقمقان انتي دمتي انغا هينا تاريخ دودي يو صومالي نما دودي يو ونا غودي وا انا نلويديا اي لقرا وبد كان دلاي كويسي دلان كويسي دلان افر بقول او سنه رغي اها يا شم بقول او سنه ايا كوتيرا مخو ها لغا قوري واخ او ادونكا لغا داودا او لغا اخرستا او فيلم لغا دغاي صومالي سيدا أنو سودانو دكيكا تاريخ دالي وإن لقرا وحاك لونكو داريا ولا الله يغا ميل والبچوغا هي ودنك الصومالي قيب كستچوغا هي فنانين تا هي كوكو يقيرون يا مانت مركانا نوكو هني عدر نسيبو يالاني دالي سدنان هريرا كفري سنو مدول بايس لادي اللي ما دالكا چوكتين ونقران ايو ونقران ايو ونقران ايو ودقيرون ايو وحان لاهي نسيب كأنك هاللي أنك هلا هلا فنانين ها وادلايس وادلايس لا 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 وادلايس إذن كانوا سلامينا الصومالي أو دن وان سلامينا especially فنانين تأوجه الرئيس كوير كونه هذا دلعي إلا تين هذا شيء أو تنا تين هذا شيء تاني جدود أنا دلعي كود ayay labaad ahay waxaan nasiib u yeeshay habeenkii dhawayd inay garbahayga soo istaageen kuwaan dhalay kuway sii dhaleen ayay kuwaan u ahaa inay barbarkayga taagnaayeen ayaan ooyay waana qiirooda hooyo macaanay maatan alla ma nasiib baan maanta caawiyay hadiyad waa xusuus murugo badan ugu dambeyntii ayaan soo gabagabeynaynaa een shacabka Soomaaliyeed oo idin daawanaya iyo wadankii dhibaatooyii ku dhacday een waad ogeydeen waayii idinku aad ahaydeen een hoboladii waa bari waxaad ahaydeen dad runtii aad
loo yaqaan ee wadankii waxaad moodaa in uu si kale uu noqday qaraxii hadda ugu dambeeyey ummad fara badan ayaa ku baabaaday maadaama ay dadku aydan dhegaystaan aada ay idin jecel yihiin dardaarankaad u jeedin laheed ama fariinta ku aadan ee shacabka soomaaliyeed maxay tahay hal baan leeyahay horta intii dhibantay allah u naxariisto inta dhaawacantayna ilaahay ha caafiyo soomaaliya maanta hadday tan isku raaci weydo tan hadday isku raaci weydo waxaan u malaynayaa tay wax ilaahay waday buu ah waxaanu inay soomaaliya isku raacayso mid baan leeyahay hal baan leeyahay oo waxaan leeyahay annagoo wax walba haysanaa maryootana aad baan uga xumaa raas cadsayr iyo raas gabooni soomaalidu waa halgeed ku yaal geeska afrika badda cads badweyn baa nagu gadaaman laba wabaa guulahayna siiya haddana gaajaan qabnaa gacmahaan hoorsanaa gargaar gursanaa shisheeye soomaaliyey soomaaliyey caalankani yuu gablamin yuu gablamin yuu gablamin waxaan leeyahay soomaalida isdhammaysee dhabtii haadku ka dhergaayo ee wiilba kii ugu dhowaa iilka dhacdijay dhaqaaliya waxay maal dhaqdeenna dalal kale u dhoofshay ee weli dhibkiisii waday colu dhawaaqaayo dhiiranaanteenni geesinimo maantay dhicisowday dhabarka iska jabisood midnimadeenni ku dhantaashay waxa la iska dhaadhiciyey ee dunidu meel dhigatay marna inaan heshiis naga dhacayn dhabaho dheeraada dhulkeennaan u dhalanne ahaa dhaxal awowyaasheen ee dhaymanka iyo gaaska iyo maarku dhicadiido waa dhigeen weeye kuwa sugi intaynu isdhammaynayno dhigeen weeye kuwa sugi intaynu isdhammaynayna dhinacaysa saaro qabiil dhacama weyn saara dhibaato waan ka dharagnay hibasha hayna wada dhaafto dowladnimadu mar dambe yay naga dhicina dhidibada u taaga dhismayaashii burburayaan dhisnoon dhaqanka dhaabadino dhallinyariiyo waayeel dhammaan dhuuni wada beerro dhab haynooga dhiga eebbahan dhibanna joogaaya ruux walowba dhankaagun adigu dheelli ka ilaali soomaaliya hadha soomaaliyo ha israacdo soomaaliya soomaaliya ha israacdo horta dhammaantay waxaanu tacsiyadaynaynaa dhibaatadii ka dhacday oktoobar 14-keedii maalin horena waanu samaynay tacsida laakiin mar labaad baan ku celinaynaa waxaan leeyahay kugu dhimayo kaa dhimay kii dhintaaba waa aniga iga dharagii haadkuye away dhalintaydii balaan muusano u dhaba dhambaal iyo tusaale leh ummad yahay idiin dhigo waa dhaxalkii aanu abwaanadaydii aan ka dhaxlay oonu kala wada maqanay erayadan sangun baa lahaa kuwii horeen samaynayna xasangani baa lahaa wax kasta waanu soo nidhi wax kasta waanu soo nidhi haddana waanu idin leenahay soomaaliya soomaaliya aynu toobad keenno soomaaliya aynu walaaltinimo ilaahay innagu ina sugayaa markaynu toobad keenno waynu wada bogsanaynaa waynu ka bogsanaynaa dhibaatada oo dhan ilaahayna wuyna cafiya waynu caafimaadaynaa allaiscafiyo soomaaliyay nabad soomaaliyay nabad soomaaliyay nabad layskuma dhuftee kala dhowraay kadhima qabanimada qabiil dhexgale kala dhowraay maashaallahdhinac wadaan kala dhowraay war isma geli karta qabiil iyo qarana naga dhiga midna waan leeyahay madaxdii soomaali soo wada martay oo dhan ma xume eh maxaynu mid walba u xumaynaa maxaynu mid walba u dhaliilaa maxaynu mid walba ula shaqayn weynaa ninka ugu fiican hadduu inoo yimaado oo inaan la shaqayno oynu brobagando iyo dacayad ku wada furno waxba ma taraya laakiin innaga karis xun iyaduna kula waa hagaag daawadayaal aad baad u mahadsan tihiin waxaad u jeedeen hobolladii waa beri ayay ahaayeen kuwaasi barnaamijkii intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa waa anigoo ah liibaan xuseyn waxaanu isku dhaafaynaa asalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh